asxaabta ay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo wadaa ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaariga aan soo qaadan doonaa ay ku jiraan waar ciyaaraha afrika maanta baasmaya iyo wax walba ku saabsan tartankan afrika min maxamed min abamiyoon min mahreys min kuwa kale ee ciyaaraya tartankan baanu soo qaadan doonaa runtii uu ku jira saciid maani waxaan kulan eegi doonaa horyaalada la ciyaarayo iyo kuwii xalay la ciyaaray waryaha faniish iyo bayziib sanadka weyna waalayaan waxaan kulan soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan kaliibsigii ciyaaraha Cristiano Ronaldo iyo United oo kala shakiyay xilli Ronaldo uu wacday wakiilkiisa ugu dambeeytiina waxa uu ka gaaray wayiisa qaraacan murugsan masiibada ah ee kooxda Manchester United wax la leeyahay wax aan suurtagal ahayn ma aha ma jirto macnuhu maxaad kala jeedaa inuu adigu bacdi iska xirxirto Manchester oo koox kale raadsado waxaanu eegi doonaa akhbaarad kale ku saabsan rekordskii iyo taariikhii saaxiibyal isbaraa ku noosar ku channel ku cusub ku jiray sheerta iyo lagtan soo diray kooxda ciyaaru jacal bal barnaamijkeena u gaar soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya isku.com macmiil hadii aad tahay arday daneynayaan wax ku barta waddanka Turkiga waliba qiimo macquula ku soo roo shirkadda isku.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jawhar Baydhabo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.isku.com kadib isku.com wehelkaaga Turkiga war waa tahay saaxiibayaalo maalin wanaagsan baan leeyahay kolay maantana ingiriisku iska sii maxaridayay FA Cup-aynayo kadib markay Chelsea shan gool ku adkaatay habeen wasiita yuro ayaa adkaatay runtii Liverpool iyo caawa Sherwood Town baa ciyaaraya waa galabta shanta galabnimo bay ciyaarayaan Liverpool si la mid ah nimanka liraado Arsenal baa inuu ciyaaraya kooxda Nottingham Forest la ciyaaraya caawa 18 daqiiqo marka labada ciyaar baa jiri doona Spanish Athletic Madrid iyo Real baa inuu caawa ciyaaraya 19 habeenimo Serie A waxaa ciyaaraya maanta labada doormiye barka kooxda Venezia iyo AC Milan Milan waxay daboordaysaa kooxda Inter Milan waxaan arkaysaa labada Serie A sanadkan ku tartamay inay yihiin labada Milan oo ragii la waayay ajusto sanadkan warar u haysto halka sidoo kale caawi ciyaartu ugu adag ay tahay Roma VS Juventus hatta Milan Niles oo hadda la wareegeen Mourinho kooxdiisu ayaa isna ciyaartaas durba ka qayb gali doona oo ciyaari doona Inter qudhiidana waxay wajahayaan kooxda Lazio Simone Inzaghi kooxdiisi Lazio uu kor imaanayaayo oo Inter Milan isagoo wata marka caawana kulankaasna waa caawa kooy toban ka habeen Rudiman waa Inter iyo Lazio halka Juve iyo Roma ay ciyaarayaan 8 barka mar kulmada baa jira Francisco waxa ciyaaraya kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain iyo kooxda Lyon iyadoo la sheegay caawin inuu Messi ciyaartan ciyaarin sababo ku aadan Messi inuu si fiican inuu ugu soo kabanayo doonayo COVID-19 ki marka waa seegay ciyaarta Lyon habeenka ay kuwan la ciyaarayaan Francisco marka adigu ma ciyaari doono adigu waxa la rabaa laba kulan tilmaan inuu boorka iska jafo covid iyo kanbalow iyo karoob la maqnaanayo marka waxa la si toos buu adigu kaga soo kabanaya kabashidiisii confidentiga uu ku jiraayo inuu ciyaarta wax soo gali doota 19 ka binum Rudiman waa Lyon Paris Germany waa runtii inuu ciyaar aad u adag oo halka ka dhici doonta wayahay bal marka kana Africa Cup of Nation ayaa awal la baasayayo runtii waa tartan kamida tartamada ugu waaweyn ee dunida marka laga soo tago Euroga iyo America iyo waxay soo yuqaan kuwan nation league yani waa nation iska blockade wayane waa tartamada soo jireenka wayane ee lagu tashatay sanad la ciyaar wulina Europe kooxuhuduba niyad jaba markaan oo kale maxay ila ciyaartoodu ugu muhiimsan ayaa halkan ka soo aada gaar ahaan Premier League haba ugu darnaade way ganuna ciyaanay guriyamay leeyihiin waa ragayni halka bay aadeen runtii maanta ciyaartooda Afrika muhiim bay u yihiin kubada cagta Europe waa ka dhamaanta niyad jabsan maadaama ay ka soo bixin ciyaartoodii dhamaay cajabta ajabtu marka ciyaarahoodii baa la bilaabayay haba la kuurkuur ciyaaru ajabtu bariyahan dambara ay ciyaartooda legendska ay halka ka soo ciyaari ilaahayeen waariyaha ciyaarin ayaa la yasin maadaama dadku qaar ay u arkayaan tartanka inuu tartan yar yahay laakiin Africa Cup of Nation waa tartanka anu macnaha ajabtay ciyaarano waa tartankeeni ajabeed waanu jecelnahay ciyaaraha iyo daawashidiiso mid kale sanadkan ciyaar waxaa qorxinayaa ama qorxinaya laacibi waaweyn caawa ayaa ciyaaraha la furaya Cameroon iyo Burkina Faso ayaa lagu furayay martigeliyaasha ciyaaraha ayaa caawa ciyaaraya todoba fidnimo kolay Samuel Eto'o waa ninka ugu goolasha badan taariikhda ciyaaraha Africa Cup of Nation ayaa wadanka Cameroon madaxweyne ka ah sanadkan qaban qaabinaya ciyaaraha kolba caawa meesha xaflada furitaanka odagu kolba waa lagu arkayaayo todoba fidnimo bay ma taqaana ciyaartu soo gali doonta halka Ethiopia iyo Cape Verde ay u caaw ciyaarayaan 10 ka habeenimo labada ciyaarood ayaa caaw jiri doonto la ciyaaraya hadaba maxaad ku taqaan Africa Cup of Nation gurbaankii maxaad ay yeerintii bahalkii ay yeerin jireen waa meesha wax weeyaan waa fantastic inkastoo Africa ma waxa qoraysa covid iyo kanbalow iyo karow ya Cameroon xogaa yara waxa ka jira qalaasaba ka jira xogaa ciyaartu amnigooda loo baqay muyaane dadkan covid wax kama qaado ya
waxan waxan xoga baryahana meesha wax tortoris iyo wax dildilow ka jiray macnaha mooyaane oo heedaha kuwa dunidu ka digeen in meesha ciyaaru ka dhici karaan mooyaane waxan baa laga baqaya mooyaane dadkan waa afrika gurbaankooda garaacanayaan wali xataa koobka shaha way isla cabayaan garoon ku dhexdiisa koofida jiray iyo kambalowa jiray iyo war oo ma garoona la yiri micnaha marka wali la is dhex dardarayaayo ya afrika waa iska masaakiin oo mataqaan ilaahay boolka waa u dhib yareeyo marka kolay caawu marka ciyaaraha waad ogtahay markay ciyaaruhu saan yihiin waa la gurbaan garaacanaya ya marka kolay garoonku dhan wuxuu noqonayaa xamaasdiisa mid weyn ogowna tartankan waqti dheer ayaa la soo ciyaarayo balse markaad kasoo bilowdo 98-dii waxaa jiray ciyaartoy waaweyn oo kasoo ciyaaray premier league iyo xataa waxaa jiray ciyaartoy aanu dadka inta badan garanayn laakiin tartankan ku hogaamiyay wadamadoodu ya markaad fiiriso oo waxaa jiray laacibiin qatar badan oo la garanayo oo xataa premier league kasoo ciyaaray laakiin waxaa jiray tiro kale ciyaartoy oo aan aad loo garanayn laakiin koob la qaaday wadankoodu waxaa ciyaartoyga ugu fiicnaa ee tartamadan wax ka qaaday ka mid ahaa markaad aragto 98-dii markaas afrika koobku qaadayeen ninka ugu mimisan wuxuu ahaa beni makaard oo cunug yar ahaa oo qatar badan ya oo madax ballaaran leba dadkii dhibay ya wali umadkara darto 2000 loran oo cameroon ahaa ayaa imataqaana yacni cameroon la qaaday sanadka ku hogaamiya koobka xitaa 2002 roberto son war waa songihii dheeraa maahanu songihii gaabnaay hadda jabuuti ku dambeeya maaha zongaha ka waa kii dheeraa oo roberto songu waa kii cameroon isna ka saaciday 2002 ku guuleysiga ciyaaraha africa cup of nation jj okocha xirfadyahan qatar badan buu ahaayo nigeria waana mid ka mid a ragga premier league ay aad u jeclaayeen buu ahaa waqtigiisii bolton ninka kan akocha ayaa isna nigeria sanadka ku hogaamiyay 2004 ciyaaraha africa 2006 waxaa la galay waqtigii wacnaa ee egypt waa waxay sameeyeen 3 sano xiriir ah inay africa cup of nation ku guuleystaan waa waxaan marna la samayn doonin horna aan loo samayn 2006 axmed xasan iyo egypt ayaa ku guuleystay ciyaaraha kan rutiyo waana ninkii ugu mimisanaa weeyaan walina axmed xasan waxaa loo doortay 2 jeer xidiga ugu fiican ee koobka africa cup of nation waa ninkii lagu hogaamiyey masaarida 2006 alla muxuu ahaa nin deganaan badan oo kabtan ah axmed xasan ya 2008 baa kaga darneedo xusni cabdirabi hadda nagu waalin anagu axmed xasan ka yaabneen koobkii africa cup of nation 2006 ayaa africa cup of nation kii xigay 2008 xusni cabdirabi na waalay oo masaari isaguna ahaa isagana wuxuu ahaa nin khatar badan oo runtii lambar sideed baad ku xusataayo aar xusni cabdirabi laacib muu ahaa yaaqay yaalo buu ahaa xitaa 2010 inagoo intaa kuwa ka yaabanin axmed xasan ba hadda soo laabtay oo isna banigiis ugu fiicnaa kusoo laabtay yaa oo mar kale ahaa ninka ugu fiican tartanka aar masar dadka waa waalay berigaya intay sujuud la dhacan bay kitaabada la bixi jireen xilligaasoo ragga africa ka ciyaaray waaweyn ay yurub ka ciyaarayeen masaaridun aynay saas ugu badnayn ciyaartooy axmedow ugu jira keliya ma badnaynba iyo rag baasir ka imaanayay laakiin way tira yaraayeen laakiin markaas taw iyo raggii waaweyn michael asiyan iyo maxay ahaayeen raggii daragba iyo yaxya tuure iyo wari dadkii waaweynaayo bermili ka yimaaday baa lagu aqaqaadaya geedka masar waxay sameeyeen waqtiga waqti weyn xataa 2010-dii waxaa ka saaciday kotongo zambia inay ku guuleystaan ciyaaraha oo runtii 2012-dii waxaa dhacday mucjiso weyn ayaa ka dhacday baroniga ha mucjisada baroniga ka dhacday waxay ahayd xul ku jira kaalinta 71-aad ee fifa ayaa si mucjiso u qaaday koobkii africa ee 2012 in micnaha xul 71-aad ku jira inuu rankiga kaalintaad kaga jira xulalka fifa wax weyn maaha maxamedow laakiin waxa wax weyn ah in xulkaasi weli ay ku dhibaatoonayeen oo ay yacni saameyn weyn ku yeelatay 18 ciyaartoy oo shil diyaaradeed kaga dhintay oo diyaarad ay la socdeen hal marba qaraxday zambia way kasoo kaw weyday xataa markay ciyaaraha 2012-dii iyagu ku guuleysanayeen tartankan waxay qiimeynta kaga jireen 71 waxay la dhibaataysnaayeen inay waddankooda kasoo baxaan ciyaartooy waxay la murugoysnaayeen jabkii kasoo gaaray ciyaartoogii kaga dhintay qaraxa yacni diyaaradeed ee 18 ciyaartooy ku waayay haddana waxay ahayd si shookuy ku qaaday ciyaaraha waxaana ka yaabinay sanadkaas inay zambia wacdaraysay oo ay tartankii ku garaaceen xulal waaweyn ay ku jiraan oo yacni dhaafeen yacni isreebka ku reebayeen ee iska horimaanshay zanigal ghana iyo kodekfo oo rag waaweyn ay u ciyaarayeen waa nimankii dhaafay marka waddankanu zambia jibolo paulo loo garanayo waxuu ahaa waddankii mucjisada u dhigay 2012 marka ma ahan xilli la ilaabi karo oo waddanka kan ayaa taariikhda galay oo sanadii 1983 bay ahayd markii ciyaartoogii xulka zambia diyaaraddii ay saarnaayeen 94-tii world cup-kii isreebkiisii zanigal
ay mataqaana ay la ciyaariyeen kulan ciyaariyeen dakar mataqaana ay ciyaartoogii diyaaradda ay saarnaayeen ay mataqaana la qaraxdayo iyagoo markaas 18 ciyaartoy ku waayay waa kay reer adduunyo maahan kuwa meesha taxan waa raggii la waayay oo waxay isugu jireen 25 bay guud ahaan ka koobnaayeen iyo maxarida iyo kuwii diyaaradda kaxaynayay waxaanay bahasha ku dhacday meel u dhow ayuuna yacni qarxan ka dhacay meel u dhow gaboon markii dambena 2012 maxaa dhacay he isla gaboon ciyaarihii lagu qabanayay waxay ahayd wixii dhiirigeliyay ciyaartooga kan zambiya maxaa yeelay halkaas waxay ahayd meel u dhow halkii ay ku dhinteen ciyaartoogoodii 93 kasoo kaba kari waayay waddankan waxaanay wacad ku mareen inay halka kan tagayaan finalka deetar koob ku qaadayaan waynay sameeyeen min asamo hogayaan iyo gaanoy beel saareen min maxaalida iyo daragba iyo kodiqfo ay meel iska saareen ilaa iyo koobka ay ku guuleysteenba marka 2012 tartankan ciyaartoogu marka katongo ayaa zambia farta ka saarayo xataa burkino faso jonathan bedrovia ayaa 2013 farta ka saaray ciyaaraha kan wuxuu ninka ugu saameynta badan buu ahaa kristen atsu iyo ghana 2015 iyaga laga soo calaamaday ciyaaraha kan ku guuleystayo taa 2017 cameroon baa farta laga saaray tartankan xataa 2019 algeria markay tartanka qaaday ninka ugu khatarta badnaa wuxuu ahaa ismaaciil bin nasir oo loo doortay kan ugu fiican tartanka inkastoo mahriskoob tanka uu kooxdu ahaa una ruuxay koobko markay yaaqay ciyaarahan uu inta kuma yaalane waran iska soo yaro koobo sanadkan da' yar baa ka qayb galay ciyaaraha kan oo isha lagu hayo africa of nation wacdareyn doona alex bruy baa ka mid ah oo gani mataliya sanadka kan baba matar sar baa ku jiro senegal ah isna tottenham ka mid ah waliba waxaa ku jira hani majbari oo man united ah majbari oo tunisi man united ahba ibrahim zangari oo kodiqfo ah wadaayarada sanadka loo fiirinayay isa korore oo man city burkina faso ah kabore wayane waka kolay guud ahaana ragga kale dhalinta yare iyana macnaha kuwan xoga ka yar rono yacni khatarta badalka ka qayb galay waxaa ku jira yacni dhalinyar taban ka hadlaya hakimi oo kale ku jira waxaa ku jira liiska kan isna jakweso nigeria ayaa istaa ku jira maxamed kamaro maali ah adoo meesha waa lagu jiraayo taasna waa taa laakiin sanadka kan war arki doona cidda waddankiisa ku hogaamiya koobo sanadkan waddan walba wuxuu haystaa ciyaarto weyn cameroon oo kale ninka ugu muhiimsan waa fisento abubakar yah oo nin aad iyo aad mataqaana u khatar badanoo yah halka uu burkina faso hogaaminayo ciyaartooga edmund tosoba war meesha maanta african udumiya war maya maanta la furaya aan sidaas ugu quusana tartankan xataa waxaa ku jira ethiopia waxaa hogaaminaya ciyaartooga kabedi oo nin khatar badan halka rayan mandis uu hogaaminayo dhulka kabaverdi halka sadumaani uu hogaaminaya senegal halka mozano uu hogaaminaya zimbabwe halka ciyaartooga lagu magacaabo nabi kaytu uu hogaaminaya waddanka guini malawi waxaa hogaaminaya ciyaartooga banda maroko waa hakimi ayu waa ghana abamion waa gabon ow kamaros waa ciyaartooga lagu magacaabo elfardo walfred indidi waxa weeyaan nigeria maxamed saalax waa masaariga ka hogaaminaya siisanka halka sudan uu hogaaminayo maxamed cabdiraxmaan arsir sudan uu maxamed cabdiisa ka warama halka ninka lagu magacaabo bakid jezezi uu hogaaminayo dejansi weeyaan guinea bissau algeria waxa hogaaminaya ciyaartooga mareys ivory coast waxa hogaaminaya ninka halar la yiraahdo sanadkan jabdi ka wacdareenaya qatar ta badan xataa kaya kamara sirriyo buu hogaaminayaayo r maxamedo wabxi qasri isagoo dhuqudhiiso turiis buu hogaaminaya bayzuma maali buu isna hogaaminaya siisankan warra meesha waa la isugu tagay abubakar kamara muritaniya iyo maxalida iyo azan oo gambiya marka waa kaayo ciyaaraha africa hadaba yaa ugu badan tartankan ku guuleysigiisa ma jiro waddan ka qaadid badan koobka kan waddanka faraciintu masaarida todoba jeer bay tartanka ku guuleysteen markii ugu dambeeyay ku guuleysteen waxay 2010 waana markii 3 sano iska dabxijiyeen 2016-17 marka waddanka ugu badan tartankan todoba jeer haysta waxa ku xiga cameroon oo qaaday waddankan yacni shan jeer tartankan 84-88 ugu dambeeyay tartankan waxay rabaan waddankooda maadaama lagu qabanayo inay difaacdaan ghana 4 jeer bisna tartankan haysta cameroon 5 nigeria 3 kodiqfo 2 algeria 2 iyagana hadda champions ka haysta koobkan congo 2 zambia 1 12 bay ku guuleysteen waxa ka min hal haysta tunisia sudan ethiopia morocco south africa congo iyo min hal haystaan waxaan wali koob qaadin oo koob daneenaya senegal mali burkina faso uganda guinea libya iyo gani yaro kuwan waa koob ku qaadin wayar waa intaa ku dhaaf ciyaaraha iyo maanta waa waayahay haddaan wararka shuqwaynana shuqulada yurub haddaan eegno xali real madrid baa laga yaabayo benzema ayaa 300 gool gaari waayisa madridistu xalay 4 gool bay ku badiyeeno labana finish labana benzema waa labadani way kacsan yihiin benzema marka xalay 300 gool ayuu gaaray waayisa kooxda kubada cagta ee marangiska real madrid
iyadoo laga yaaban yahay finish iyo benzim xil ciyaareedkan labadoodu waxay yani ma taqaana yani marka la isku daro goolashoodu waxay dhaliyeen 35 gool tamin 7 goolna dhaxdooda iska caawiyeen rutiyo madrid waa unstoppable labada u ciyaara labadana aanu ka yaabannahay hadii lagu soo daro haaland iyo mbappe ee ka dareen noqonaysa hadii mbappe lagu soo daro ka dareen tahay hadii lagu door halana yaala wayan ka diray yaala wayan wax walba qaba karayo xilli laakiin barcelona ay ka jabantahay iyaga qudhoodu xalay 79 daqiiqo ayaa 10 in lagu soo reebay kadibna iyagu hal hoggaaminayba xilli dambe laga bareejeeyo wareer barcelona madaxii ka daashay qay ciyaartoyga barcelona waa frustration bay noqdeen madaxbay ka daalin oo rimankii wareer ba iska haystaba marka dani alves bana isana hadda xalay caawiyay goolkiisi 102aad laba ku dhixdi ugu dambeeyay laba ku dhixdi ugu dambeeyay inuu barsho gool u caawiyay oo soo laatay xali wuu ku caawiyay isla kooxdaas baa yahaydo isir sidisteem jira laakiin waa wadareen yaal balse xali barsho lagu dhigay laakiin real madrid iminku waxa ay ku hoggaaminaysa horyaalka 8 dibcood oo nadiifa 17 dibcood waxay ka sareeyaan barcelona yahu 17 dibcood bal oo cada ha oo cad 17 cidi laga horayaayo mid kale falensi laakiin iyo jared bike xalay waxay yaani ma taqana eedeeyaan garsoorkii ciyaartii xirirka la liiga waxayna u muuqanayeen inay leeyihiin iska dhaafayaal garsoorayaasha la jiray maxaa yeelay ka samira penaltigiisi bay dood ka keeneen kuwa kan marka madridista hargoori loo dhigay waxa falensi ay ku tilmaamayaan maxaa daayay dhac weyn oo la dhacay kooxdoodu marka halka jared bike uu isna ugu soo jeeday wuxuu ma taqana wariyaha war badan ha isku dhihina hadii kal waldin ciqaabayay macna wuxuu u kala jeeda bike wariyo meeshaan nimankan baa dadka loo qab qabtaa oo loo dhaca oo habeen kasta rigooro been been iyo qoto qoto lagu siiyayo haddii falinsi isku qodootaan oo wax sheeg sheegtaan wariyaha idin ganaax amal falinsi wuxuu taagan tahay ruuxan waa dhac war waan la dhacay xogba waxna laga qaatay rigooro been kasabiro halka bike uu leeyahay miska amustiro amal ana tan war ku daalay amal buu leeyahay yaani wuxuu arkaan madrid in markasta loo cimamaday uu arkaan kuwa kan rutiyo taasna waa taa ciyaaraha sidoo kale waxayna ka mid ah war waa jodi bellingham ninka kan ninkii xalay dhaliyay goolkiisa ugu yaani xilli soo laabashada mujida labadan walaalay wax lagama kala fahmayay ya war jodiga way may waa jodi bellingham iyo jobi bellingham wayan ka yar wayan jobiga ka way wayan waa wajiga laga kala dareemayay dhalin dhafurka talaabo tildi jiray waa ka laakiin way saas suusha baaya jodi bellingham ayaa important goal u dhaliyay dortmund ciyaartii soo laabashada ee frankfurt halka walaalkii jobi bellinghamna uu isna ka bilaabay ciyaaraha safashadiis ugu horeeyay kooxda brigham city isagoo 16 sano jira meesha walaalkii iska yimaaday isna soo marayayo labadan walaalana waa ka xilli la sheegay in man united xataa ciyaartigeed axmed diallo ay doonaysa ma hayne ku siiso kooxda kubada cagta ee brigham ayaa ka mid ah afar kooxdii ninka raadinaya laakiin marshal wali xaaladiisu laba xalin iyadoo hadda safiil ay ninkan awood leedahay inay mushaarkiisa bixiyaan sidoo kalena James Madison ayaa laga soo calaamaday inuu yahay ilaa hadda ciyaartoyga Ingiriiska xilli ciyaareedkan igla u dhashay ee Premier League ka ciyaara ee ku leh goolasho ku badan 8 gool uu dhaliyay ninka kan 6 gool buuna caawiyay runtiyo tartamada dhan xilli ciyaareedkan waa ciyaartoyga kaliya Ingiriiska ee ku leh goolasho ku badan wayaan mid kalena Barcelona waxa la sheegay in wali aynan register gareysan karin ninka lagu magacaabo Ferran Torres dhibaato haysta kuwa kan waxa la islaaha Philippe Coutinho baxay ya arma hadda la diiwaan gelin kara ninkan baa la islaaha ma la diiwaan gelin kara wali dadka dhibaato weyn iska haystay qay haddaba director kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Matteo Elmeni ayaa yiri ma register gareyn karno Ferran Torres wali hata haduu ku tii Aston Villa laga aaday ama noga baxay wali laguma filin u leeyahay yani wali possession ninka kan yani tirada xadkii loogu talagalay uu gaaray mushaaraadka kooxda Barcelona register greenta marka wali wuxuu u baahan wax in la sameeyo marka wuxuu leeyahay wali operation baan wadnaa howl galban wadnaa iyo faran aan ku la sixileen buu leeyahay wada hadal baan noo socda oo ciyaartoyga kale in kooxda laga saaray ku xiran tahay ninka kan wariyahay dhibo ka waska wareersiin warle Arsenal waxa la sheegay wali ka shaqeynayso la wareegida ciyaartoy qadhe Bruno Gamares ba hadda la sheegay rag ay doonaysa ku jira Arthur Meyla iyo Ramsey xataa inuu soo laabto xataa Wijnaldum waa lagu baaqayay Arsenal ciyaartoy dhaxay u baahantay wali runtii mid ka ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxa la leeyahay wadahadal ayuu la leeyahay habeen uu leeyahay wakiilkiisa isagoo ka yaaban xaaladda qaracan ay ku jirto kooxda Man United wali wadahadal waxa jira waa wadahadallo xasaasi ah oo serious ah Cristiano Ronaldo xataa wakiilkiisi waxa Mendes wuxuu soo duulay uu leeyahay UK isaga iyo Ronaldo ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda ay ku jirto kooxda Manchester United Ronaldo ayaana ka cabsanaya in waayiisa ku soo laabashada kooxda Man United xil ay ma taqaana ku dhamaadaan musiibo xilli ciyaareedka kan yani ma yiraahdo hadii afar sare weyso maxaa dhacaya Europe League baa la aadaya ceeb caleeg baana ka dhacaysa wadawna Europe League wuxuu yeelaya maaha marka waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkan 14 gool u dhaliyay Man United 29 ciyaar uu ciyaaray tartamada dhan ayaa la fahansan yahay inuu ku niyajabsan yahay xaaladda Man United ay ku jirto iminka waxaana la sheegay ciyaartoyga Real Madrid inaanu xataa ku qanacsanayn Ralf Tatikidisa waxayna ila ku dhawdhow leeyihiin in Ronaldo uu ka cabanayo xaaladda Man United ay ku jirto sidoo kalena maxaa dhahay ay kooxdu ma taqana wajahayso cambaareen fara badan isagoo Ronaldo og yahay cambaareenta kooxda ku dhacaysana inuu isagu qayb ka yahay ragga ay ku dhacayso maxay dadka ugu muhiimsan hoggaamiyashu kooxda kaga jiraayay waliba Ronaldo
wuxuu dareemayaa in isagu bareeshka ugu badan saaran yahay sidoo kale stress uu ka qaaday kooxda waxa la sheegay Ronaldinho doonayo in Man United ay guuleheeda ku soo laabatay hor u dhaqaaqdo balse Ronaldinho iminku wuxuu dareemay leeyahay kooxdan inaynu kaaf iyo kaldheeri tahay koox koob ku guuleysan karta inaan u ahayn waxa la sheegay Georgina kan uu yimaaday oo waqti uu la qaatay oo ay ma taqaana problemka jira isla falanqeeyeen iyo sidii lagu xalin lahaa iyo xalka ugu miisan ee la gaari lahaa balse waxa la sheegay wax walba inay suurtagal yihiin kadib wada hadalada kan in Ronaldo uu go'aan gaari karo oo ay tahay inuu ma taqaana koox kale si raadsan karayo inuu kooxda isaga bixi karo waxa uu dhamaado laakiin Ronaldo wuxuu ka baqayaa in soo labashadiisa minute ay ku dhamaato mid masiiba ah marka Ronaldo waxa weeyaan mustaqbalkiisu ka kala arinsanayo uu leeyahay wakiilkiisa odo kooxdu kuma qaracsana odo wuxuu dareen u leeyahay United inuu shaqo diyaar u ahayn oo runtii uu ku ceebayo marada kaga dhacayso marka odo Mendes iyo Ronaldo wala dareemay malaha targetka koox xiliga xiga ayay hadda si fiirinayaan maadaama Firmino United hadda 22 dhibcood ay ka dambeeyaan dhigooda Man City 6 ciyaarood bana laga badiyay qaybta kuwada horyaalka maxaa la filayaa qaybta xiga marka odo saas baa la leeyahay waa xiliga odo ma taqaan iska qosqos lihayo ay madaxnu galiyay waa ka fiiri gabadhiisi bariyahan waa lagu maxaa la badbadan yahayo odo bay ma taqaan yani uur u leedahayo mar dhow baa la filayaayo abril baa la filayaa in laba mataan ugu ximaamado waa wiil iyo gabar odagu maalay dibuun aad ugu dabaaldegay laakiin xaaladda Manchester haysata ayaan waxa taa yacni gabadhiiba bariyahan odagiiba ka mashquulisayo xilligay u baahnayde marka waa gabadhiisi wayaano shalay sawir laga soo qaadayo iyadoo ma taqaana wali ku jirta maalmahiidii ama bilihii dhamaadka ama soo dhawaanshuhu ku imaamada lahayd caruurta bogbara waxaa la sheegay inuu toobarkii ku soo laabanayo maalmaha soo aadan oo ruuf fiican Ralf oo filay markii hore inuu maalmo kale garoomada ka sii maqnaanayo lagu xalay ugu dambeyntii ciyaartooga maalmaha soo socday garoomada ku soo laabanayayo waliba toobarka kooxda Red Devil sidoo kale Christian Eriksen waxa albaabada u furay inuu la toobaro karo kooxda kubadda cagta Tottenham ninka lagu magacaabo Antonio Conte oo ciyaartooda kooxda Inter Milan ahaa wuxuu leeyahay markii talabka ku furan yahay halkaan isaga toobaro ilaa kooxda Kiris camal mid kale Jesus iyo saaxiibadiisa ayaa ina beeniyay wararka ku aadan inay isku dhaceen oo dagaal u dhaxmay labadoodu oo xirirkoodii ma taqaana halka uu ku gabagabobay laakiin labadoodu way beeniyeen waxaana ay sheegeen inay filayaan in ma taqaana cunugoodii ugu horeeyay uu dhawaan ba adduunka imaanayo marka Gabriel Jesus waa kan ayaantan jibaalo isaga jira warrinku maxaa ka qaldan baan isleeyahay waa ka hadda loo ciyaamada raba halka Cannavaro isna qudhiisu la sheegay inuu qarku u saarayeen inuu noqdo tababaraha xulka Bolan daba Sky Sport gaar ahaan ninka qaburka ah weyn ee Gianluca Di Marzio soo warinaya in Cannavaro uu yahay ninka qad qarka u saaran inuu noqdo tababaraha kan ee xulka Bolan saaxiibyal ciyaari waa nagaa taa nabadgelyo.